وسلم إنه قرين إلهي بقى مهدلة لكن سكوك كان كاني إنه جو قبسين إنه واجبات إن قرن متكمدة حقيها قبل كا مسؤولين تكل الدوين قبل كا هؤلاء كل الدوين كتيرة دوم كحين كهيت شغالها سدوها هيت شغالها استاف كل الدوين هيت شغالها ورباهين تها إن قبل كسنك يجو دهام بشعبك لما أنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدو ما هتنتين ما أنت إن جدجي إن أوجو تشرني سهمنت حقو قالوا نقشها يعيل عليها ذا قرن كشمرد سمايل أن مالها كان رهين إلا الرأي ساكو حمر يا قبل كسنك عاصم الديسة إن عرق جابو شلي جب قلبتي وان كسر قال لي بو هذلي وفت قلبه يسكو قيبي ما أنت صدا صدا نوكله وحي كفرنتي سجن قبل كسول عاصم الديسة لا سعانات مربي سيس بربر سعدو سعونا يعني سنك يصل سي لبلا قبل لودي وانجليو waxa ku soo dhaw dhamaad ka hawl qabadkeena muddo dheer soo wadnay ee aha xuquuqalo noqoshada xaaladda shaqaalaha si aynu u kobcino xirfadooda xoolahooga xasaanadooda iyo waxa xurmo u baahan yihiin ba si aynu u kordhino waxa laga maarmaan ahayd inaan xuqtooda markoo la soo helno xuqtoodi ba maanta aynu ceer gaabo u mareyna degmooyinkeeda kala duwan ee dhaadacsanayn u tagi doona gobol walba geed walba iyo guri walba waxa uu qorsheysan hay'adda shaqaaluhu inay shaqaalaha halkooda ugu tagto duruftooda soo arkaan xuqtooda wareystaan dig dhow ay ku dhageystaan maxay tabayaan oo hadii laga caawin lahaa qaranka ayaguna ka caawin lahayeen ha insaanku marka baahiisa la dhameystiro ba isagana wixii bayla loo diray uu gufeeyaa waxaanu ogaanayna baylaha dhabta ee qarankeena shaqaaluhu tabayo baylaha markeenu ku gufeeynaa waxaanu ka rajayn doonaa adeeg wanaagsan ee qaranka siiyaan waxaanu ogaan doonaa sidoo kale baahida shaqaaleena ee gobolba haysta muxuu shaqaaleena u baahay gobol gobolkan in la siiyo maxaa si nafur leh u soo shaqeynay oo baahanayna inaynu kubcino ama aynu kordhino arrimahaas oo dhan baynu ogaanayna firaqsanaanta shaqaalaha gobolada siday kale yihiin tiradooda gobolba muxuu u baahnaa inaynu ku caawino oo aynu kor uga qaadno arrintan aynu wadnahay mar waa qof mar waa hay-ad marna waa heer qaran qofkay baahidiisa ka bilaabmaysa ilaa qaranka ugu dambeynta ay gaadho dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin maalinta wanaagsan baa inoo furantay shaqaalaha qaranku hiil baynu u nahay ee hagardaamo kuma nihi ceelaal yaynu u nahay caawina ee caydhin uma nihi hiil koodan u soconaa saaka inaan horumarino ee uma soconaa inaan hagaajinno amniga dhibaateyno barxadda wanaagsan baynu ku soconaa dhig dhowba lagu dhageysanaya wax la weydiinayaa wixii dhab ay ugu baahnaayeen dhamaantiin aad baad u mahadsantihiin hawlqabad wanaagsan iyo Soomaaliland hore u socota insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullah